ergooyinka socda gobolada bariga jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha caasimadda Hargeysa ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelaha ay oraadu ku dhaxmartay gobolada bariga Soomaaliland sidoo kale waxay ka warameen kulan ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliland waxana hadaladoodii kamid ahaa anagoo ah ergadii ka timid gobolka Sanaag iyo Saaxil Bari ee uqaashi waayirki wax garadki marka koowaad waxaan u direynaa baaq nabadgelyo beelaha ayaga aanu xannimi مصبيحي وانو لكو لنا مدحوينها مدحوين مصبيحي وانو لكو لنا سي شرف يمقلنا وانوسو دوي وانا نقاقر قاتي وحانو نسوغينا وحي بلانقات كايغا انكو ليبني قوبل كايا هوليسي ايا نبت قريادة ايا دانيه انو كهد ليني ايا بيادة ايا سركاداها يجي وحا ادوو نقا بلانقات fulinta diban qarabna isagaana fulinta ka sugeyna anaguna waxaan kula balanay inaannu nabadgelyada qabanno waxaan leenahay culada jooja waanu imaayna maantaan soo aanbaxayna culada jooja dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhashay leena madaxweyne waa la kulanay si fiican buu noo soo dhaweeyay war baan ku kala nimi anuna war baan kala qaadanay waxa weeye warkiisina waanu ka sugeyna anuna kaayaga waa iyo nabadgelyada anagoo ergadii oo isku dhameystiran oo aan kala furfuran waxaanu ka soo hanbaxaynaa Hargeysa madaxweynaha waa mahadnaqaynaa sidii fiicnayd uu noo soo dhaweeyay iyo ballanqaadkii uu noo sameeyey isaga madaxweynuhu waa taatiis tan labaad waxa weeye baaqa sida loo sheegay waxaanu ka gaadhnay xitaa wixii eed galee dembiilayaal noqda in madaxweynuhu cafis u fidiyo laakiin waa marka ay qaataan inay colaadda joojaan oo nala hawlgalaan anna muddada intaa leegaanu samraynay inaanu madaxweynaha afkiisa wax ka qaadno waanu ka qaadnay ku bishaareysta sidaasuu yidhi madaxweynihii waan idiin dhammaynaya howlihiina maxaa airportka waa la furaya dadka ehelka ah ee walaalaha ah ha joojiyaan dagaalka waxba idima tarayo dantii gobolkana waa dhammaatay waa la sheegay waa laga waramay madaxweynihii waa loo tegey maxaa la yidhaahdaa waa la aqbalay waa la qaatay dan gobol bay ahayd baan bayna saarana baanka in lanaga qaado qodobada ugu waaweyn bay ka mid ahayd annaguna waa soo soconnaa marka waxaanu leenahay dagaalka ha la joojiyo meesha gobol Sanaag wixii dhintay ilaahay ha u naxariisto wixii dhaawacay ilaahay ha caafiyo wixii ku tala jira xumaana ilaahay ha ka masoxo joojiyo xagga shisha iyo xagga sokeeba dagaalka ha la joojiyo sidaa laydiin sheegay cadaab aakhiro iyo ceeb ifkaabyo waa jiraan waxaanu leenahay dagaalka ha la joojiyo aad iyo aad bay u najaxday wixii aanu doonaynayna waa helay waa loo dhammaatay taana dowladda waa taageeraynaa waxbaynu la qabanaynaa maantana macnaha kulli dagaalo badan iyo shaqaaqooyin badan baa ka yimi anagu waxaan leenahay waxa nool baanu u baaqaynaa wixii dhintay waa dhinteen waxtarkeedaanu ugu maqnayn gobol madaxtooyadaanu ugu maqnayn waa la kulanna waanu u sidnaa waxaan leenahay madaxweyne waa kaa sugaynaa ballanqaadka daga ballanqaaday iyo waxyaalaha daga ballanqaaday ta kale ee arrimaha shaqaaqada ay kaa soo cusboonaday gobolka Sanaag waxaan leenahay ma yahow ha la joojiyo colaadda ha la joojiyo annaguna waxaan idin ku soo socnaa imika degdeg geedgeed baanu isu taagnay dowladduna waa lala socotaa ciddii aanu bahasha ku taabanno inay rabshad wadaana falahan ku fiiqaynaa waxaan leeyahay midalan madaxweyne aad ilaahay baa mahadle aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa annagu waa soo baxaynaa tee shaqada aanu u tagnay Hargeysana gobol Sanaag iyo Saaxil Bari baanu u sidnaa cidii idin tuuli mayso idinkaa waxay soo aa walaalaa dagaalka ha la joojiyo waxa weeyaan haddii abaar laga soo doogay oo aan xoolihii idiin harin nabadgelyada xoolidiin ahaan lahayd waanu idin kala soo qayb qaadanaynaa nabadgelyada iyo maaragtay baaqa nabadeedna waxaanu leenahay dadka qoriga sita qoriga dhiga soo islaama baan leeyahay anigu reer calafoynow kow soo islaama oo ilaahay ka baqa oo waxaa nabad ku weydaan dagaaladii siin maayo joojiya dagaal wuxuu inoo noo ballan qaaday Sanaag ahaan inuu ninkii beeb keenaya beeb iska daa wax kale oo la shaqayn doono una furi doono taana madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa talabaad halka waxaanu baaq uga direynaa dadka reer Sanaag ama reer Ceelof weyn halkaa isku dilaya dagaalka ha la joojo dagaalka ha la joojo xariir maxamed koosaari star tv hargeysa